magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa kulan ku yeeshay taliyayaasha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM kuwa dowladda federaalka Soomaaliya gudiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Hiiraan kuwaasi oo looga arinsanayay sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo 25 kursi oo ka mid ah ay taalo magaalada beledweyne gudiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo kulankan qayb ka ahaa ayaa markii uu kulankooda soo idlaaday kadib waxa ay kormeer ku tageen iyaga iyo maamulka gobolka Hiiraan goobaha loo asiiyay in lagu qabto doorashada kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyadoona indhendheen iyo kulan kadib warbaahinta uga warbixiyay Cornel Xasan Jaamac taliyaha qaybta afraad ee howlgalka midowga Afrika ee AMISOM shir weyn baan meesha ayaa maanta ku dhacay shirkaasi wuxuu ahaa in maartay amniga qorshihii amniga in la ismeel isla wada dhigo iyo sidii doorashooyinku si fiican ugu dhacaan ayaa saaka xoog looga wada hadlay iyo dhukii doorashooyinku ku dhacayna inaan soo wada eegno oo soo sahmino marka wali hadda arrintaas way socon doontaa ilaa galabta ilaa berri way socon doontaa aakhirka waxa la isla gaadhi doonaa meel la wada doorto oo marka amnigiina la dul dhigay marka taaba saaka waxa uu weynaa waa qorshaha muxuu ahaa amniga iyo heed iyo sidii deegu ay u sameyn lahaayeen doorashooyinkan waa laga hadlay logistigi iyo wixii dadka imanayay wixii oo dhan waa culayska waa laga hadlay ka dhowr meelood baa la sameeyay welina way socotaa shirarkii si fiican baa la isku wada fahmay sektorkii oo dhan AMISOM iyo labadii gudi iyo maamulkii gobolka Hiiraan waa si fiican baa isku afgartay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeet Cusmaan ayaa dhinaciisa fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka gaar ahaan magaalada beledweyne waxaa la rabaa dadka inaad soo dhaweysaan guryihiina inaad uga baxdaan la rabaa dadka ergadaha imanaya waxaa la rabaa ciddii shaki yari jiro in qalbiga laysu furo in si walaalnimo elashiku ku dhaco dib u heshiisiinba inuu noqdaan rabaa electionkani oo wixii horoo jiro na forgad la yiraahdo marka dadani ka wada dhexayso oo mustaqbalkooduba hal meelaya inay iscadaaweystaan maxaa kalifaya waa maslaxad darro ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa kol hore waxaa lagu amray inay sugaan amniga guud ee gobolka Hiiraan gaar ahaana magaaladiisa beledweyne oo ay ka dhacayso doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya iyagoona halkaasi ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo cumar guux warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.